weli waa ma baqosho moobiyeysay Saudi aniga ha hayay adoo baahi tacbaan oo bariyo soo dhaxdhaxayo badarkii heli waay heli waay albaab aad u balugan badarkaaga ku yaalay dabag muuya kara waa garaacay doqorkii ma ka joogay bin salmaan la dhahayay barnido calmanaayo deganay doonadaas ma ugu baaqday salaanta salaanta doqorkii suuuday gabadhiisay waa inantii calmanaayo doonanay waa badmaaxii adduunka baafinayay warkaaga bilaanay ku jalaade socodka ugu badnaayo barcuntood kama gaare baadisi bal walaale ma ugu baashirta xeebta xeebta ugu baashirta xeebta marka baanbadka saaro bacaadkan ku kaxeeyo gujisbaa ila biibay ila biibay inta beeno aroostay badarkii lagu siiyay kulku beerka yar gaaray boqorkii ma ogaaday ma ogaaday gabadhii baad been u sheegtay tiri haddaan ka soo dego waxaan badmaaxii badda ka yimid aad iyo aad boqorkii ma waa lagu ogaaday boqorkii ma ogaaday waan xoog isbidaayo kolku ciilku ku baahay kugu boobay dagaalka dagaalka bilantii ma istaagto tartanka aan ugu baanan iyo xeelad badeeda nima baayo ahayde bayaankii ma ku sheegtay ma ku sheegtay waa balaayo adduun ee barbaar aad boga yaabtay oo murqahooda ballaaran oo tiradood boqol dhaafto tartankooda la baahshay tartankood ma istaagto ma istaagto asxaabul jin alayra asxaabul jin waa garta tartankood ma istaagto waa atabaag la sheegay waa balaayo yaabe dhexdhexaadiye baahan oo bilyan loo ballanqaaday haddii layga birmooso birmooso intu siidhiga boobshay balay weeye cayaartii ha bilaama dagaalku baahintii ma ku sheegay hadiyaad hal bilaa dagaal ha socod adigoo babakaadsan balaynka degilay intaad maanka ka baadhay dhaanta beerka lulayso warwartii lagu beeriyo baxsanay la yiraahdo buudka maogu ciyaarta durbaankii bulxanaayo jaanta aad ku bilaysay intuu beerka dhaqaajay ha biqlayso ciyaara maysu boodyo ruxeen dhalintii laga carabooda ma yaqaanin darwish baalal ku duulo baqdin aanan aqoonno badankood ba adduunku burjigiisa la yaabiyo iminkii koofil bireeye ingiriiska la baaxshiyay yarku waa birliba intu baydad ku sheegay dhalintii ma baqeyno adigoo mudu qaadan mida meel ma ka booda adigoo mudu qaadan waxba adoon u qaadan riixdaxalayaaaga waxataa loo sheegay waa bilkhayr iyo guule bulshadii ma riyaaqdo waa atoora bidhaansan boqol buu ka adkaado billaahay waaban jeclaadee aroos aan la bineeyo boqoradda ma tiraahda boqoradda ma tiraahda jawaabtaad ku bishaaye baxsanay hadalkaagu waa barwaaqiya dooge biljamka aan u socdaayo ballan aanu lahayno hadda waan baxayaa jacaylkeenna ha baajin jacaylkeenna ha baajin billaahi calaykum adoo booga dhahaya ilaa waa riyo baase hurdadii maka booday barkintoo dhulka taaliya sariirtoo kala buusan kala buusana go-i baaluga duula raaxadaad bogonaysa iyo beedkii aad ku caweysa iyo darta ay ku dhammaatay intaad ciil la bariirtay bashintaa maqanin ninka intaa riya guula riya ku gaaray adna waa jeclaad oo qurux badan tahayo dagan aamsanana mayaal taraf siinaya jiika ku laabto riyo naka sigato heshiisiniga ataa ka sii wadanaya ha mise kale male bilay si aan u helo iyado xasuusinina maada rayaala xasuusinina aad bay u farshaxamaysan tahay aad bayna u qurxoon tahay waad mahadsantihiin nala socda